نبي صلى الله عليه وسلم حديث كلي وحلو ويدي أي الناس خير تدك يا أخير بضن قال أنا ومن معي وحوق خير بضن بعد نبي صلى الله عليه وسلم أنا يعد إيوه لسه قال ثم من يا كسي حقة قال ثم الذين على الأثر ثم الذين على الأثر كو الراب كهيا كسي حقة. أيها الإخوة والأخوات وحفر حاضو أولا له المنهج أونلاين إذا إلي سوقت بيان إلهي وحاولي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا آية داس وحا كتير مؤكدات فربضا أولا أتقيل أيوه مركو روح ليلي واعتصموا بحبل الله حرق إلهي عسكدا خطاب كا أما هذا الكاس وحكوة جهي وكسعدا ومضى أوردن مضح يمتبا مضح ديدا متهيدا علم ديدا عقاش ديدا عام ديدا وحقرت كيدا كل وامر كسعدا واعتصموا بحبل الله ها كسعدا لما أوردن ولو بدع الكاد كسو قادوا اسك الله الله دي إذن كوكا لا تكسن وحسن ليلي جميعا جميعا أي مجتمعين إذن كوم ديسان أو وذي تروي وانك لا تكسنين marka ummada maxaa la amray xariga alle iyagoo mid ah inay cuskadaan waa qodob halka iyadoo lagu fahmay waajibnimada midnimada ummada ayaa haddana waxa lagu sii adkeeyay walaa tafarraqu waraha kala tagina waa taakeed kale oo waxa loo diiday inay kala tafaraaruqaan oo diinta ku kala tagaan halka waxaynu ka fahmaynaa ummada islaamku inay mid noqoto ayaa waajib ah وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون آيتك لفتقون مركة أمتنا هو أمة واحدة نبي جيد هو واحد صلى الله عليه وسلم والنبي محمد أي الله نصدر قبلة جيد هو واحدة ربها واحد رب جيد هو وامد ففيما تفرق محلقوك لتقيا وهو هي بدع هي باطل بلقوك لتقيا وحمركة أي أندراء يعني تفرق إيا خلافك أمد الرقادي إيا دبكي دي أينو كسو واقسن لانا أي هادنا ينقيل لو دون دون ودا دي وران لبا وحقيل لو رادين كرماها ماذا حيامتشو سياسي إيا ودا دي علماء إيا عاقل قف دليل إيا حجي إيا وحوكين كرامتشو وآي إلهي وحو حرمي يا حلالين كرا لكن دي فالحما كويني مباشرتو حتى قفك مقع الدينات كو هادلا يهدو صوف فريستو isagoo doonaya dadka inuu u jideeyo inay kala tagaan inaanay dib lahayn oo iska muuqaal caafimaad ay tahay ninba inuu dhin u doono u dhaqaaqo laakiin hadafkii Ilaahay ugu talagalay ummadu kama aha ummaduna maanta halkay taagan tahay waxay ku taala waa tafarruqa taabar rimaah wa idajtama'na takassuran wa idaftaragna takassarat ahad shaa'irka arbad xikmadda xeesha dheer li muxuu ku yidhi warmaha ama ulaha dii la isu geeyo ma jabaan oo ma jabin karsi toban ulood bal isku qabo jabi isdhe ما تبين كرتين لكن واحد ويري مركي ورموه كلا تغان مد مد بعد سي سهلا وتبين كرتان مد والبعير بعد دعك صينا صح ما أنت ومضى إسلامك مد والبكلي جيبا عدلا ورابك أهلا وهادو كدركت تسوى يا أنت رمى هالك اللي جورن له ورهل مدوبه فرقة فرها بدن له اللي يسكت دايو إن لا يرام ما يدب ماله هلا يسكت سي صعده ويا أنت رم آية ده النص صعده ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا dadka qaar kood waxay oranayaan yahuudi iyo nasaara loo jeeda kalladina tafarraqu wa huwa wa yahuudi iyo nasaara laakiin talo macajminimada carabiga miyeyna fahmayn wala takunu taawul khitaabka cid la hadlayo ee la leeyahay war iska ilaaliya halka yahuudi iyo nasaara mareen kuwaasina ma yahuud ba ma yahuud ba yahuud looga digaya yahna qofku waa inuu de carabiga hadaan u garanayn dadka garanaya waa inuu weydiyo wala takunu taawul khitaabku waxay ku dhacaysa waa inaka innaka la ina leeyahay kuwii hore halkay mareen war hooya iska ilaaliyo ha marina de hada tira ka waran aayadkan yahuudiya nasaara lagaga hadlaya innaka ma aha war huno yahuudiya nasaara ay ka hadlayaan aayadkan laakiin cida la leeyahay wala takuun war sifada iska ilaaliya waa adiga de adigu muuminiinta hada iska saarsa aday ku taala laakiin wala takuun waa muuminiinta la leeyahay war hooya ha shabihina kuwa sifadooda iska ilaaliya waa ayan daro yani dadka qaar kood inay qiil u sameeyaan tafarruqa ummada halka dhigay xaqiiqadu waxa ay tahay xaqana ruuxu waa inuu qaato oo hawadiisa aanu ku miisaanin
amma han noqdaan ummadu inay siyaasad iyo adduunyo ku kala tagto amma han noqoto ummadu inay diin iyo aqoonta ku kala tagto labaduba waa haaraan ilaahay diintiisa midna meel kaga ma taalo oo urur siyaasadeed in la sameeysto ummadu had iyo habeen isku caayaan gaal ay noola timid diinta ilaahay laga soo heli maayo laakiin dimuqraadiyadda waa laga soo heli waa diinta gaalada ilaayna ku dimuqraadiyadda helu ma nihin laakiin diintu ilaahay nabi maxamed ku soo dajiyay urur siyaasadeed oo nin walba barnaamij uu wato laga soo heli maayo hadaynu doonana diinta nabi maxamed ay u dhab ugu dhaqanno ururada diimeed ee wadaadada lafdooda qaar kood u qildeeyaana ilaahay diintiisa laga soo heli maayo marka labadaasiba diinta meelna kagama yaalaan ummadu waa inay mid ku noqoto haday noqoto siyaasada haday noqoto maamulka haday noqoto adduunyada haday noqoto diinta haday noqoto aqoonta midna ma banaana in lagu kala tago laakiin in la yiraahdo maya siyaasada ha lagu kala tago diinta ha lagu kala tago deewayntii gaaladu doonaysay gaaladu maanta qadaadkay u saaxdeen waayo muslimiinta iyagaan kala dhamaaneynba oo waxa weeyaan wadaad iyo warale iyo siyaasi iyo aaqil iyo culimo waxa weeyaan in fara badan oo kamid ah iyagii baa is wada haysta laakiin waajibku wuxuu ahaa ummada hal shay unba mideyn kara تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم هل شيء بعدك ديقي كره حركه ليا ددك ودا قادي كرتا حروينك كلا ما قادي كرا حرده كليا ددك ودا قادي كرتا وها وهي وا كتابك الله يا سنه النبي صلى الله عليه وسلم يا لبدا ان لو قاطو ددكي هوري وناغسنا سيده او قاتين طريق السلف الصالح برك اللي يقول ليه هي ما هورر عصب يا حزب عصوه اللي يقول ليه قال ددك قار كود aya macnaha salafka marka laga waramayo ama salafiyada u haysta urul cusub oo la qorayo adeer marka lagu leeyahay salafka raac waa kitaabka quraanka ah iyo sunnaha nabiga sallallahu alayhi wa sallam iyo saxaabadii sidee u fahmeen inta hadaad qaadatood ku qanaacdo wax allah wax inta kaaga hooseeyo oo kaaga dheer oo lagu sheegaya ma jirto intaan halka kaaga sheegayo inba meel kale lagaaga sheegay wax kale inta dheer ma jirto طريق السلف هو حوي وك امه دو دن قادي كره وطريق ابو بكر يا عمر يا عثمان يا علي يا كاحقه ادو هدانت مرتي اسك دغين دي كامه خيغه انو ابو بكر يا عمر يا صحابه يا رغي رغها اند وددوده قادو عيد كاحقتا ما جرتو عيد كاحق سنه سو كاحدنا سنه ما جرتو ادو هدانت اسك خيدين ادو هدانت اسك دركين adiga hadaan lagu baahla gelinoon saxaabada iyo taabiinta iyo atbaacu taabiin lagu dareen waxa weeyaan qofka salafka raac kulee kuma laha aniga ay soo raac kuma laha urur kan gal oo raac oo ku biir xasha lillaah way waa ayaan daro qofku isagoo tafarruqi ka digaya tee firqa kale haduu kugu yeero isagaaba waalan laakiin waxaan ku leeyahay inta waxaan ahayn cid ku sheegta haba ka qaadan ee macna salafna kugu yeedhay samacna kala aad u kaaga dhigo isaga qaldan ilaan islaamka wanaagiisa iyo quruxdiisa dadka qaar kood baa fool xumeeyay imika kuwa dadka qarxinaya gowracaya soo magac islaamku ma socdaan hadaa tiraa ka waran islaamkiiba waanu nacay kuwana aan uga tagin subhanallah de wadan mays marka kaasi isaga qaldan laakiin islaamka waxba ma yeelin dariiqa salafka quruxda badan cida kugu yeedhaana dariiqa salafku waa wanaagsan yahay waa qurux badan laakiin qofka hadaad aragto qof khaldan ilaa way jiraan dad salafkii intay magacooda sheegtaan iyaga laftoodii qaldan salafkuna waa dad wanaagsan oo ilaahay amaanay nin walba marka inuu isku dhajiyo oo sheegto dawo isku deeyaa ka qaldan iska dhaaf waxba kaama gelin adiga laguguma adoonsan hebel iyo hebel laakiin manhajka raac rasuulku sallallahu alayhi wa sallam markuu sheegay ummada aakhiru zamanka yaani ummatu muhammad firqa iyo qaybaha ay noqon doonto markuu tilmaamay oo 37 fariqa oo kullaha fi naari illa waahida rasuulka sheegay sallallahu alayhi wa sallam waxa uu yiri markii la waydiyay ya badbaadaya man kana ala mithli ma ana alayhi alyawm wa ashabi waxa nabad galaya cida ku sugnata in dhinacna uga bayrin maanta aniga iyo ashaabtaydu waxaan ku sugana haddaba iyadoon hebel iyo cali iyo geedi toona lagu oran miisaanka soo qaadiyo miqyaaska iyo halbeegkaas oo waxad ku cabirataa oo ku miisaanta maanta adduunka waxa ka jira cidda ku sugan nabi maxamed iyo asxaabtiisu waxay ku sugnayeen intaad barato yaan cidina kaaga waramine
cida halka ku sugan waa xaqiiqo ku dhag oo yaan xaqooda laga maray oo lagaaga dheereeyo cida ka bayda ee ama wax ku darta ama wax ka dhinta iskaga dheero oo agtooda ha maray ya ayuha alladheena aamanu taqullaah wa kunu ma'a as-saadiqiin qofka manhajka iyo mu'taqadka iyo diinta ka run sheegaya ee maana alayhi wa ashaabi ku sugan ka ku dayo raac kaasina waxad ku ogaanaysa اعرف الحق تعرف أهله مركو ورا حق برو واد قرن عدة كتاغني حديثة وحوي أنا حقي برن ومال بدين على قوتي ديو تسيدي دبي الحقاق حقا ندي لقا قيمة دان حقا رمبادوك يعدي حقا لقوك عيان حقا لكن هذا حق براتو عدوكو خلدي ميس هبل يي هبل نهال كايس كدك حق برو ميزان كسوق هذا مانا عليه وأصحابي عدة كسوغا وددو دا كسو عراع cidda ka baydhana iskaga baydh diintu way cadahay xaqo waa waadix dadka ahlu sunnaha ee aqeedada saxda ku suganna hadalkoodu isma bedbedelo oo maalinba midab laba yimaadaan iyaka wa talawna fi diin fayna diin allahi waahid diinta ilahay waa mid ma badna oo toban dariiqo midba meel kaas u galiya maaha xaqana nuur iyo iftiin ba kam muuqda aan qarsoonayn oo cidna ka qarsoonayn waxa loo baahan yahay marka maanta waxaynu ku noolahay xaalad laga warwaro oo dhib badan oo muslimiinta ay kala wada googeen haday dawladda yihiin haday shicib yihiin haday xarakaad iyo jamaacad yihiin haday urur siyaasi yihiin oo midna mid bixinay billahi aleikum xaaladda noocaas ee ruuxa muslimka ka damqanayo oo ka aad iyo aad uga dhidhiyo maxaaladaas ayaa xaalad ilaahay rasuulkiisu ay raali ka yihiin oo dadka loo jideeyo loo sharciyeeyo oo loogu qildayo oo la yiraahdo waxba dhib ma leh boqol ururna uu kala qaybsamo waxba dhibaato ma leh ma waxaas la yimaado oo ummad la hor yimaada waa ayaan daro marka waajibku wuxuu yahay ummada in la yiraahdo wa'tasimu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu dariiqa kaliya xaqi waa midka laba ma aha nusuusta shariicada haddaad u fiirsato jamaaca waaxida oo tii nabi maxamed aasaasaya umbaad ku arkaysaa diinta calaykum biljamaaca biljamaacaad arki maysid toban urur oo kala duwan laakiin waxa lagu oranayaa bil jamaa'a wa tariiqa waahida kullaha fi an-naar illa waahida maxaa waxan farabadiyay kunka ka dhigay waa baatil iyo bid'o waxa loo baahay marka ummada islaamku inay fadhigan fadhi uga noqoto dib ay isugu noqoto culimada iyo caamada madax iyo mijaba way adduunyaa ahaan iyo diin ahaanba khalkhal iyo dhibaato ay nagu dhacday waxaana lagaga bixi karaa oo kaliya tariiqi abu bakr iyo umar iyo saxaabada loo noqdo kaasoo loo noqdo kaliya ayaa badbaadin ku jirta qofka maanta aqliga leh waaqaca ummada iyo waayahooda u fiirsadaana waa garanaya arintaas oo siyaasad ahaan iyo kala qaybsanka ururada adduunyada dhibaatada dhextaaga waa garanaya kala qaybsanka diinahaadeed iyo firqa waxa dhexyaala waa garanaya labada midna ma qirayo qof aqli leh cilmi iska badaayi badbaadaduna waxay noqonaysaa wa'tasimu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu ninna ku biirin ninna kuugu yeedhi maayanaad ku beerto laakiin waxaan kuugu yeedhayaa inaad aqoon u yeelato kitaabkii Alle iyo sunnihii Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam iyo fahamkii as-salafu salih saddexdi qarni ee shahaadada iyo marxaati ka ka haystay min Allahi wa rasuuli wa sabiquna al-awwalun min al-muhaajiriina wal ansar wal ladina tabacuuhum bi ihsaan radiyallahu anhum wa radu an khayrun naasi qarni thumma alladina yalunahum thumma alladina yalunahum ya kale ee maraga iyo marxaatiga haysto oo iyaga ahayn cid kale ma jirto law kana khayran la sabaquna ilayhi wa hamaanta la wardeeyo la la yaacaya haduu khayr iyo wanaag yahay kuwaasa nooga dheereyn laha iyaga khayr oo dhan u dheereeyay khayr oo dhan wuxuu ku kooban yahay inta iyagu yiraahdeen khayr oo dhan wuxuu ku kooban yahay inta iyagu sameeyeen khayr halkaas ku dhayay wixii halkaas soo dhaafa khayr ma aha waa shar qadaarkiisina waa dhandhamin oo waa haynaa maanta laakiin ummadu waxay u baahan tahay defaacadiro yaa ul absar maanta waxa dhig daadanaya adduunka qulqulaya waxa fasaad iyo fidna socda maxaa asaliya asaas u ah firqa iyo kala qaybsanka asaas u ah halka ay ka bilaabantay waa halkaas markaas birta la iska aslay laakiin dadku hadii ala diinin waahid wa aqeedati waahida wa manhaj waahid ayhiin waxa sima dhaceen oo dariiqi saxaabada lagu socdo marka ummadu waxay u baahan tahay in Ilaahay subhanahu wa ta'ala laga cabsoodo
oo dib loogu noqdo manhajkii saxaabada iyo dariiqii dadkii hore oo aan laga didin ee la garto oo laga garaabo diinta aqoon loo yeesho.